madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu jeclaan lahaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho dalka Israel, laakiin wuxuu dhaliilay siyaasadda Israel ee ku wajahan Falastiiniinta oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo khadcad oo ay leedahay Ankara. Erdogan ayaa si kastaba sheegay in wadahadalladii sirdoonka ee labada dhinac u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israel ay dib u bilaabmi doonaan. Labada dal ayaa waxay sidoo kale dhex galay khilaaf xoogan oo sannadihii la soo dhaafay, inkastoo xiriir ganacsi oo adag uu dhex maray xukuumadda Ankara ee hogaamin iyo Recep Tayyip Erdogan ayaa si istaba joog u cambaaraysay haysashada Israel ee daanta galbeed, iyo sidoo ay ula dhaqantay Falastiiniyiinta isagoo la hadlayay wariyaasha kadib salaadii Jimcaha ee magaalada Istanbul. Madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu sheegay in Turkigu ay aragtiyo ka qabaan dadka u xilka u sarreeya ka haya Israel, iyo sidoo kale xiriirka ay la samaysan doonaan uu aad uga duwanaan lahaa haddii aysan arrimahaasi jirin. Dowladaha Turkiga iyo Israel oo ahaa xulufo ayaa labada dowlad waxay yeeriyeen diblomaasiyiintooda dalalka kale sannadkii 2018 kadib isku dhacay ciidamada Israel ku dileen daraasiin Falastiiniyiina xadka magaalada Gaza. Ankara iyo Tel Aviv ayaa sii waday inay uu sii shaqeeyo isweydaarsiga ganacsiga ee labada dal. Hadalkan madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa imanaya iyadoo dalalka Imaaraadka Carabta, Bahrain, Suudaan iyo Morocco oo dhammaantoodba waa Islaam ay xiriir toosa la sameeyeen dowladda Israel. Xamse Dalxa, Star TV.